شيخ محمود محمد عمر oo ka mid ah culimada ugu waaweyn dalka ahna maamulaha dugsiyada Al-Nur ee magaalada Baran ayaana kula kulanay masjidka Jaamacadda Al-Nur. Sheikh Maxamuud Maxamed Cumar ayaa khudbadii Jimcaha ka dib ka hadlay xaaladda hadda ka taagan magaalada Quds ee dalka Falastiin. Walaalayaal, waxaan halka ku qabanaynaa kelmad yar oo khusaysa Quds iyo Masjid Al-Aqsa iyo sida maanta looga saaray gacmihii dadka muslimiinta ah. Awalba iyadoo aan gacanta ugu jirinay yuhuudii maamulato, haddana loo gooyey inay tahay caasimada ay Israa'iil leedahay loo gooyey. Walaalayaal, masaajidka Aqsa iyo Qudusba qiimo aada u weyn oo aada u layaab badan bay dadka muslimiinta ah u leeyihiin. ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay meeshii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam loo kaxeeyey ee loo gooraysiiyey ee uu kula kulmay ambiyadii ilaahay ee uu salaadna ku tujiyey sida axaadiistu ay tilmaamaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla linuriyahu min aayaatina. Waxa hufnaaday allihii addoonkiisa oo maxamed ka kaxeeyey oo ka guuraysiiyey masjidka xurmada leh oo kabcada ah, una kaxeeyey masjid Al-Aqsa, u kaxeeyey masaajidkii aanu hareerihiisa barakaynay. Marka runtii waa meel barakaysan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, iyada iyo hareeraheeduba ay barakaysan yihiin. Sheikh Maxamuud Maxamed Cumar ayaa ku dheeraaday marxaladihii ay soo martay magaalada Quddus. Magaalada Quddus oo masaajidka kani ku yaallo taariikh iyo marxalado ayay soo martay runtii aada u cajiib badan. Waxaa la yaab leh marxaladaha ay soo martay nimanka yuhuud la yiraahdo ee hadda loo xukumay waxay ku leeyihiin muddo dhowr iyo 70 sano ah ayay ku lahaayeen marxaladaha ay soo martay iyo dadyowgii haystay iyo xukuumadii isaga kala dambeeyey. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah xilli ay joogeen maxaan kuray nimankii la oran jiray kancaaniyiinta ee carabta ahaa. Waxaa ka dambeeyey maxaan kuraday nimankii yuunaanka ahaa, madaxtooyadii Fircoon ee Masar ka talinaysay baa mar gacanta ku haysay, faarisiyiintiibaa joogay, yuhuud baa iyana ku jirtay oo joogtay. Taariikhaha uu soo martay islaamka ka hor, yacni maxaan ku raaday taariikha noocaasa bay ahaayeen. Waxaana la yidhaahdaa waqtiga ay yuhuudi ku lahayd wuxuu ahaa waqti kooban oo aada u kooban, casrulislaam, markii islaamku uu furanayay. Waxa ahayd xilliga cumar bn khadaab uu ahaa amiirulmu'miniin, waxaa gacantiisa ku furay oo ciidanka hogaaminayay abu cubayda caamir ibnu jaraax ayaa ciidanka hogaaminayay. Xilligaa wixii ka dambeeyey magaaladana waxay ahayd magaalo muslimiintu ay u taliyaan oo xukunka maxaan ku raaday islaamka ahi uu ka taliyo. Hase yeeshee muddo fara badan ka bacdi waxaa dib u qabsaday nimankii saliibiyiinta ahaa oo sida taariikhdu ay qorayso ilaa 70,000 oo muslimiina ku daariyey dhiiggooda oo ku laayay, oo yacni maxaa xasuuq fara badan ka geystay. Nimankaa waxaa farahooda ka furfuray oo si aada u qurux badan uga adkaaday oo ka guulaystay Salaaxuddiin Al-Ayuubi, ninkaa macruufka ah hadda muslimiinta intooda badani ama inta diinta u warhaysay wax ka taqaana ragga yacni farakutiriska ay yaqaaneen ka mid ah. Dabadeedna maxaan ku nahay maquuliyiinta iyo casrulmaquuliyiin ayaa ka dambeeyey nimankii tataarka ahaa, iyana Sayfuddiin Quddus ayaa isla ka farahooda ka saaray
oo maxaa ku isna iyana farahooda ka bixiyay dawladda Uthmaaniyiinta ayaa iyana xilliyadii ugu dambeysay gacanta ku haysay. intii ka horreysay Ingiriisku ixtilaalkii iyo gumaysigii uu caalamka Islaamka ama muslimiintu ay leeyihiin in badan oo ka mid a uu gacanta ku qabtay, markii uu ka tegayey ee uu ka guurayeyna waxaa mas-uuliyaddii la wareegay oo uu gacanta u geliyey nimankaas ayuuniyiinta ee hadda degan. walaalayaal, hore ayaa soomaalidu mahmaaho fara badan ay maxaa ku raadayay ay u mahmahday. waxaa runtii ka mid ahaa mahmahahaas ama murtida ay soomaalidu lahayd kalbadnaqa ul baa lagu dayaa. haddii ceelku aadan aqoon oo ceel weyn uu yahay, ul baa layskaga eegaa inta biyihiisu leegyihiin iyo inuu ku laqayo iyo si aadan ugu halaagsamin. waxaan moodaa in ulaynagu dayay oo la ogaaday inaynan dadnaq ahayn. si kastaba ha ahaatee, Sheikh Maxamuud ayaa ugu baaqay muslimiinta caalamka inay Ilaahay u noqdaan isku duubni iyo midnimona muujiyaan. muslimiinta caalamka waxaa looga baahan yahay walaalayaal in xaaladda aynu wax ka bedelno oo aynu u noqonno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo diintii dhaqankeedii aan u noqonno, inay suluug inoo noqoto oo ay dhaqan inoo noqoto aan u noqonno, aan insha allahu tacaala iyada isku qiyaasno. Siciid Axmed Shire, Aerial TV, magaalada Baran.